waa kulan lagu taageeray hadalkii dhawaan ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ay raaligelintii u siinayay shacabka iyo maamulka Soomaaliland oo ay inay ka raali noqdaan waxyaabaha ay tabanayaan ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho waxana soo aasaasay ururka dhalinyarada socdaalka nabadda iyadoona halkaas ay ku sugnayeen dhalinyarada qaybahooda kala duwan oo ka kala yimid 17 degmo gobolka Banaadir qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Makran ugu horeen waxa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada kulankan ka soo qayb gashay oo qaarkood ay ahaayeen dhalinyaro ka timid maamulka Soomaaliland dhankoodana taageeray hadalka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadan jacayl iyo dad jacayl waxay isku keenay ahaayeen muhiimadda kaliya halkaan isugu imaanay ama aan dhalinyarada isugu yeerna wax kale ma aheyn waxay ahayd inaan taageerno hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in walaalaheena reer Waqooyi inay cafiyaan wax alla wixii gaaray aad baan ugu faraxsanahay cafiska uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya hadaan nahay gobolada Waqooyi inkastoo aan kelmadda gobolada Waqooyi ka soo horjeedno oona jecelnahay inaan Soomaaliland mar kasta la dhaho maadaama Soomaaliland xidhmeedkii ka hor magaceega la aasaasay aad baan u soo dhaweynayaa fikirka madaxweynaha uu keenay waa madaxweynihii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed teddy years ka bacdi noola imaada cafis ka dhex dhacay iyo mushkilad keligii talis nin keligii talis oo waddanka maamuli jiray tusaale ahaan maanta waxaa meeshan joogo meeshan dhex taagan barxadda weyn ee daljirka dhalinyaro badan oo aad u fara badan oo aniga saaxiibo dhow ila ah oona ka yimid gobolada Waqooyi xaqiiqatan dadka ayaga ugu jeclaa sababtana waxay tahay halkaas luqada naga dhexayso wixii soo dhacay iyo wixii qarimay waxay ahaayeen dad aanay naga horeeyay muuse bihi cadiye madaxweynahan waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliland asagay doortay mandate siiyeen wixii uu idii soo qaada aqbala hadday tahay cafiska madaxweynaha hadduu yeelana aqbala haddii ay diidana dayeela oo aqbala madaxweyneen gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makran ayaa sheegay in dhankiisu ay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dhalinyarada ku dhaqan maamulka Soomaaliland. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa ururka socdaalka nabadda horraantii barnaamijkan quruxda badan soo qaban qaabiyay gartayna in dhalinyarada Soomaalida isku maadaan barnaamijkan ay ka dhidhiyaan annagana ka dhalinyaro ahaan anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan leeyahay go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa taageersanahay waxaana diyaar u nahay annagana safarkaasta inaan qayb ka noqono oo Hargeysa aan tagno dhalinyarada Soomaaliyeedna gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliland inaan la fadhiisano. Intaasi kadib halkaasi waxaa lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed kana turjumayay nabadda. hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu sheegay inay qaateen raaligelintii uu siiyay madaxweynaha dalka balse waxa uu xusay madaxweynaha Soomaaliland inay ka soo horjeedaan imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay inuu tagayo magaalada Hargeysa xarunta maamulka Soomaaliland. Faadumo Cabdiqaadir Xasan TV ga Shabeelle Muqdisho.